guud ahaan umada Soomaaliyeed maanta waxay u tahay guul u soo hoyatay gaar ahaan dadkayga Soomaalida ee naafada ah aad ayaan u faraxsanahay annagu waxaan ahay guddigii gacanta ku hayay sharciyas ka soo shaqeeyay ahmiyadda weyn uu nooleeyahay lama soo koobi karo farxad bay noo tahay in ummadii aan matelnay dadka baahiyaha gaarka qabana ee mas-uuliyad gaara naga saaran tahay annagoo gudanayna waajibkayga dastuuriga ah aad iyo aad ayaan u faraxsannahay waxaan isleenahay si uu gaabis u imaanin inaan howlihii inta dardar gelino maanta aan sharcigan ahmiyadda gaarka u leh ummadda aan ansixino farxad bay noo tahay sare waxaa runta sharaf weyn ii ah maanta in aan maaragtay sharciyeedkii aan ku soo shaqaynaynay ka wasaarada ahaan wasaaradda haweenkii horumarinta quluusaanka ummadda in gabagabadiisii uu maanta soo dhammaaday wuxuuna ilaahay farxiyay isiiyey maaragtay fursad ina ogolaaday inaan maaragtay maanta goobjoog ka ahaado guddiga waxaan horta mahad weyn u jeedinayaa golihii shacabka ee isagana sidaasoo kale u soo dedejiyey ku soo wareejiyey golaha aqalka sare ayagana runtii ay si aad maaragtay xil ay isaga saareen waqti aada u yarna ay ku soo dhammaystireen ayagoo ka duulaaya baahida iyo loo qabo in hay-addan sharciyeedkan uu aqal galo oo dhammaystirmo si madaxweynuhu u saxiixo marka guddoomiye waa aad anigu ku hadlaya xukuumadda waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa adiga iyo senatarada kula shaqeeya iyo senatarada iyo guddoonkaba inaan maaragtay aan maaragtay hooshii aan nala soo qabateen sida degdegta ah.